wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cade oo saaka saxaafada kula hadlayay barxadda hore wasaaraddiisa ayaa waqti badan ku lumiyay hagaajinta goob qurux badan oo lagaga duubo muuqaalka uu saxaafada u gudbinayo. wasiir Waran Cade waxa uu sawir qaadayaasha TV-yada kula dardaarmay inay kamaradaha ku qabtaan doog iyo dheerta wasaaradda ku beeray muuqaal qurux badanna ka gudbiyaan. waxaan doonayaa bahasha wajiga weyn ka dalaacnay sawirkii wajiga la iskaga qabanay hadalku ma muhiim baalka halkaas ayuu dhigay qorraxda ma dushii tarkin kaasaan dhiga waxaan doonayaa inta iga horeysay inta iga dambeysaba inay muuqato kala wajiga macna malay wajiga dadku way garan bayeen bas dadka adduunyada waxaan ka yimaanaa meesha meel horumartay inta hayse xilka wasaaradda arrimaha gudaha dilalku way sii bateen oo hadday ugu badato xiisad baa ka taagan Cergaabo oo wali gacan ku dhiiglihii taliyaha dilal lama soo qaban muddo badan imka waxaan ku mashquulsanayn qurxinta goobta saxaafada kula hadlayso miyaan la oran karin Cali Maxamed Waran Cade wasiirka arrimaha gudaha xilka uu qaranka u hayo uu ku fashilmo wuxuu ku mashquulsan yahay hagaajinta inuu qoob qurux badan saxaafada kula hadlo ma horta de waxaan kugu dhaafayaa reer Cergaabo isku wanaagsanay laakiin waan ku xiri lahaa daanaad ahayn gobolka waxa weeye adeer guusha aynu ka gaadhin nabadgelyada waxaan maleeynaa dalan wadankan oo dhibaato ka taagan tahay maalin dalkan uu ka wanaagsan yahay iyo maalin ka degan yahay ma jirto laakiin way dhacaan laba qof oo wax isku qabtay oo isdila ayaa inta badan tahay boqolkiiba 3 waanu qabanaa waanu ku guuleysanaa sida awgeed waan ka soo baxay waana waxa imika halkan u joogto hadii kale Cergaabo joogi lahayd ma timaadaan halkan Maxamed Yusuf